madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta daahfuray qorshe looga hortagayo fatahaadaha wabiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu sheegay in qorshahooda uu ka mid yahay in daraasad lagu sameeyo goobaha inta badan ay biyaha wabiga kasoo jabsadeen, isagoona sheegay in dhowr goobood uu tilmaamay ay u daran yihiin. Daraasadda maanta aan daahfurayno waa qayb ka mid a saddex qaybood oo aan u qaybinay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo iyadu dhibaato gaara nagu hayso, taas ayaa mankaanba hawsheeda waa ku jirnay. Guddiga hormood ah waa ku kaalmaynaynaa, wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakuleyn lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa lixdan meelood oo webiga Shabeelle, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada dhexe uu ka maro, in daraasad lagu soo sameeyo. Siddeed meelood oo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeedadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaana marka hoos la aado ama downstream Shabeellada dhexe, keliyada waaweyn oo lagu waraabo sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahaa Cali Shoobare, keliga muxuu ahaa Banaaney, keliga Sabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka ugu aadayana qayb saddexaad waaye. Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada waxaa dhibaato ku haya fatahaadaha kusoo noqnoqday, taasoo curyaamisay ganacsiga gobolka uu caanka ku ahaa iyo burbur magaalada ay ka dhaxashay fatahaadihii ku dhuftay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacadde, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.